fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliya ilaa uu shir gudoomin iyo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaane ayaa lagu soo gudbiyay mooshin ku saabsan qaabka loo buuxin lahaa kuraasi ka bannaan golaha wakiilada Soomaaliya oo ka dhigtay tirada xildhibaanada golahaasi 80 mudane kadib markii uu dhamaaday keedka xisbiga Udub ee gobolka Awdal. Waxaana la taliyaha sharciga golaha wakiiladu ku soo tala bixiyay in lagu daro qodobo cusub xeerka doorashada golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaana golaha uu akhriyay qodobka uu ku soo dalay la taliyaha sharcigu xeerka doorashada ee golaha wakiilada xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaalne. Mooshinkaas oo laga dalbanayo in habka lagu buuxinayo labada xubnood ee ka banaanaaday golaha kadib markii ay ku timid geeri marxuum Axmed Cabdi Kaahin iyo marxuum Cali Sheekh Ibraahin Aareeye ilaahay jannada ilaahay u naxariisto oo laga soo doortay gobolka Awdal xisbiga Awdal kaasoo dhamaaday kaydkii bedeli lahaa ee xisbiga Awdal. Haddaba mooshinkan ay soo gudbiyeen mudanayaal ay ka soo xaadireen 30 mudane waxaa la waafajiyay xeerasaaska golaha qodobkiisa 24aad. Mudanayaasha golaha uu siinayo xaq inay soo gudbiyaan codsi mooshin isla fadhigaas laga xaadiriyay liiska mudanayaasha soo gudbiyay mooshinka kadib iyadoo la raacayo isla qodobka 24aad farqadiisa 4aad ayaa waxaa loo gudbiyey la taliyaha sharciga Dareeqaan Mustafa si uu u hubiyo in mooshinkaas waafaqsan yahay xeerasaaska. Markuu arkay in mooshinkaasi uu ka gudbay marxaladii koowaad waana waafaqsan yahay xeerasaaska golaha qodobkiisa 24aad iyo 34aad. Markuu dirsay dastuurka qodobkiisa 4aad 94aad 50aad iyo 53aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada xeer 20205 ee lagu soo doorto golahan oo sheegaya qodobkiisa 48aad in musharaxiinta layska xisbiyada ee kuraasta waaya waxay noqonayaan musharaxiinta kaydka ah waxayna xaq u leeyihiin inay buuxiyaan marka ay jago banneeyaan mudanayaasha xisbigooda kaga jira golaha wakiilada iyadoo loo raacayo siday u kala cod dheer yihiin. Markuu fiirsaday nuxurka mooshinka waxaa soo baxday si uu goluhu arrintaa taagan ee legal vacuum uga qaato go'aan isagoo raacaya waajibaadka dastuuriga ee ku xusan qodobka 90aad 53aad iyo qodobka 3aad ee xeer rasaaska golaha wakiilada waa inuu wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyaa xeerka doorashada wakiilada xeer 20201 qodobkiisa 14aad si loogu caddeeyo iyadoo aan ku kordhinay farqada 3aad oo u dhigmasa sidan waa farqada 3aad baa lagu kordhinayaa qodobka 14aad waxayna u dhigan tahay sidan marka uu dhammaado xubnaha kaydka ee xisbi ku tartamay gobol doorasho ee golaha wakiilada waxaa laga soo qaadan karaa kaydka xisbiyada kale iyadoo loo eegayo siday u kala cod badan yihiin liiska kala horeynta musharaxiinta komishanka doorashooyinka qaranka garyaqaan Mustafa Maxamuud la taliya sharciga golaha wakiilada Hargeysa Soomaaliland allah mahadle farqadaasaa lagu soo daray gudoomiye naga dhanyan. Xaaladu waa xaalad naadira oo inta badan sharci laguma sameeyo xaalad naadira haddayse dhacday inaynu ka taxadirnaa loo baahan yahay waxaase meesha taalla dastuurkeenu mar walba saddex istiqaran baa jiray marka midka ay kaydkiisu dhammaadeen maaha labada kale ragga u cod badan ee liiska ku jira soo geliya saasay day u dhigan tahay oo mafhumkeedu leeyahay mudanayaal aad iyo aad baad mahadsan tihiin soo jeedinta mooshinka ay ku keeneen mudanayaasha ay soo saxeen hal mudane la geliyay ilaa tamaam si doogyo ku oday sidaas ku waa saxay qodobka laga